السلام عليكم كسر فيسبوك بيج كين عبد الحليم علي ومانت waxaa wareysanaynaa coronavirus mudana corona marka koowaad muxuu yahay qabiilkaaga inteena ka soo jeedaa caa'iladaada qoyskaaga qabiilkayga waxaa lagu magacaabaa fayruusyada taajka leh qoyskayga ama awooyaasheeda waxay ku noolaa jireen wadanka Shiinaha mudana corona maxaa ay tahay sirta faafitaankaaga aniga oo kiligay ah ayaa galo unuga ku dhawaad 24 saac gudahood ayaa isku badiyaa ilaa ka noqdo 1 milyan maxaa lagu bixiyay magaca ah COVID-19 waxaa laga soo gaabiyay magaca caabuqa coronavirus ee 2019 hagaag goormee ahayd markii ugu horeysay ee aad soo muuqatay waana halkee markii ugu horeysay ee la arkay waxay ahayd 2019 waxaana laga helay magaalo ku taalo dalka Shiinaha oo la dhaho Wuhan gartay marka adiga sidee ku faaftaane waxaa raaca dhibaha yaryar ee ka imaada hindisada qofka qaba coronavirus salaanta habisiinta iyo shumiska hagaag mudana corona marka intee ka gashaa qofka caafimaadka qabana jirkiisa waxaa ka galaa dhowr meelood afka sanka iyo indhaha gartay waa imise muddada aad isku dhex qarinaysid jirka qofka waxaa ku dhex gambadaa qofka 2 ilaa 14 maalin marmarka qaarne 5 ilaa 6 maalmood ayaa kaga soo muuqda qofka maxay tahay hadafka ama ujeedada kaasoo kugu dhiirigelinaya inaad qofka jirkiisa gashid inteena weerartaane waxaa weeraraa habdhiska neefsashada waxaan isku dayaa inaan buriyo hagaag maxay tahay bii'ada aad jeceshahay oo hoyga ku noqotane waxaan jeclahay deegaanka qoyan ee qabow ee leh harka ama hooska hagaag mudana corona maxay tahay astaamaha lagu gartane qandho daal hergab qalalan iyo qofka neefsashada ku adkaato hagaag marka maxaa jeceshahayne waxaan jeclahay cariiriga iyo isdhaxgalka dadka ee nadaafad la'aanta iyo meelaha qabow oo qoyan maxaane neceb tahay waxaan necbahay guriyahoo la joogo nadaafadoo la badiyo iyo deegaanka qalalan adiga ma dishaa qof kasta oo aad jirkiisa gashidne maya aniga dadka qaar waxay iga faafiyeen waxaanan jirin oo been ah 80% dadka ku dhaco way ka bogsoodaan wayna caafimaadaan 17% dadka ku dhaco waxay u baahan yihiin karantiil iyo gargaar caafimaad hase ahaatee waxaan dilaa 2 ilaa 4% dadka ku dhaco maxay tahay sifada uu leeyahay qofka aad dili kartid waxaan dilaa dadka waaweyn ee cayiran ee qaba cudurka sokorta dhiigkarka iyo cudurrada nafsadhiska neefsashada ma ku dhacdaane carruurta yaryar maya waa u naxariistaa carruurta yaryar haddii jeer waxa badan inta aan ku dhicin cudurka ma i baraysaa qaabka aan kaaga hortagi karo adi haa dhab ahaantii marka koowaad ku sugnaa gurigaaga ka fogow meelaha dadka isku imaanayaan gacmahaadana si joogta u dhaq waa inaad yareysaa wax walba aad taabanaysid mudana corona waxaan ogaanay oo baranay wajigaaga madow ma leedahay waji kale oo cad haa waa leeyahay waji cad waxaana qabtay shaqooyin muhiim ah waxaana kamid ah inaan nadiifiyay deegaanka oo fududeeyay inay isla hadlaan qoyska isla sheekaystaan waxaa qabtay shaqooyin ay qaboweysay hay'adda caafimaadka adduunka waxaana kamid ah inaan dadka baray nadaafadda qaasatan dadka aan muslimka ahayn mudane corona hadeertaan qalbigaaga ma kuu degayne haa qalbigayga way ii degay waxaa dadka baray cashir lama ilaawaan ah waxaana burburiyay isla weynidii ee lahaayeen gaalada iyo dhibkii ku hayay muslimiinta ugu dambeyntii maxaa ku dhahaysaa taageerayaasha cabdixaliim cali ku sugnaada guryihiina muuqaalkana sheergareeya oo gaarsiiya dadka oo dhan maxaa u sheergarey laadihiin waryaado ha ka baqi mudana corona muuqaalkan waxaa sheergaray doono qof kasta oo daawaday insha Allah